Soomaaliya oo soo iibsanaysa diyaaradaha GF-17 oo ah kuwa dagaalka ee casriga ah ee dunidan laga isticmaalo. Xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Soomaaliya ay dalka Pakistan ka soo iibsanayso 24 diyaaradood oo nooca casriga ah ee GF-17 Block. Tallaabadan ayaa lagu sifeeyay inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya ay qaadato tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in tani ay tahay rajo soo celin karta awooddii iyo maqaamkii militari ee gobolka Geeska Afrika ay Soomaaliya ku lahayd. Diyaaradda GF-17 Block oo ay soo wada saaraan Pakistan iyo Shiinaha ayaa ah nooca ugu dambeeyay ee diyaaradahaasi ee 4.5 generation, iyagoo ku qalabaysan tiknoolajiyadda raadaarka iyo gantaalada ridada dheer, taas oo Soomaaliya u sahli doonta inay si hufan u ilaaliso xuduudaheeda badda iyo barigaba. Soomaaliya ayaa diyaaradahan u dooratay sababta oo ah waa mid la awoodi karo, casri ah, isla markaana ku habboon baahiyaha ammaanka ee Soomaaliya ka jira. Sidoo kale, in diyaaradahan Soomaaliya ay soo iibsato ayaa waxaa la sheegay in garab weyn ay ka siisay dowladda Saudi Arabia oo qiimaha lacagta ku baxday iyadoo la sheegay inay bixisay. Qiimahan halkii diyaaradda ayaa lagu qiyaasay in uu u dhexeeyo 25 milyan oo dollar ilaa 30 milyan, taas oo aad uga jaban diyaaradaha reer galbeedku ay isticmaalaan, balse u dhigma kuwa bixin kara awoodda militari ee u dhiganta kuwa reer galbeedku ay isticmaalaan. Xogta ayaa waxay xaqiijinaysaa in heshiiska Soomaaliya lagu saxiixay uu ahaa qorshe weyn oo lagu dhisayo ciidanka qaranka, iyadoona lala kaashanayo saaxiibada Pakistan, Sacuudiga, Turkiga. Marka la dhammaystiro 24 diyaaradood ee GF-17, waxay Soomaaliya ka dhigi doontaa mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee dhinaca hawada bariga Afrika, taas oo furo u ah xasiloonida muddada dheer iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. adeegga maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya, ku hadal kaliya, ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212